sare oo ka ballaaran ayaa laga dareemaya qiimaha lagu kala iibsado kalluunka suuqa weyn ee kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir sababo la xiriira xilligan oo la galay waqtiga badxiranka waxana kalluumaysatada qaar kood oo aan la hadalnay isla markaana la hadlay TV-ga CBA ay sheegeen in xilligan la galay waqtigii ay joogsan jireen hawlaha ugu badan ee dhinaca kalluumaysiga waxay sidoo kale sheegeen in caqabad ay ka jirto ee dhinaca qiimihii la kala siisan jiray oo xilligan sare u kacay sababo la xiriira shidaalka oo qaaliyoobay oo horey qaali u ahaa iyo xilliga badxiranka oo isbiirsaday. Kalluumaysatada qaarkood waxay noo sheegeen in ciladaha kale ee jira ay ka mid yihiin in dooniyaha cabsi weyn ay soo wajahdo sababo la xiriira roobka xagaaga ee ka da'ayay xilligan badweynta Hindiya ee xeebaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababa khasaare soo gaarta dooniyaha iyo sidoo kale kalluumaysatada wadata. anigoo ah magacayga Ibraahim Cabdullaahi Aways oo ku magac dheer Van Dam oo ka shaqeeya degmada Xamarweyne gaar ahaan kawaanka Malaayga alxamdulilah ilaahay mahadiisa walaal suuqa sidaa u jeedida ka daacad eh ee waxaa ku jirnaa bilo xagaaya ah oo waxaa soo dhaafnay bilo oo deera ah oo kalluunka aad iyo aad oo u fara badnaay haddeertan waxaa ku jirnaa bilo xagaaya ah oo Malaayga aad iyo aad u yar yahay sidaa u jeeda badda waa xaaladeeda aad iyo u xun tahay doomankiina inta badan ma gali karaan oo kalluunka haddeertan suuq la keeno inta badan safaroo ka imaada waa kalluun safaraysan oo talaajiisan oo talaajo ku imaanaya marka kalluunkii baddii ma xiraantay oo sidaasoo ku yaraaday ma cilad kale ay ku timid dooniyihii arabka lagu dooni jiray hakisay maya hakad ma jiray ee kalluun waxaa waaye badda xilliyee leedahay xillina waa deer xillina waa xagaay xilliyada deerta lix bilood waaye xilliyada xagaagana waa ilaa afar bilood ilaa shan bilood marka maadaama hadda bishii ramadaan aan soo dhaafnay waxaa kusii ramadaan wixii kasii horeeyo waxaa kusii foolinaa xagaay waa marka bilaha haddeertan aan ku jirno toddobaad ilaa sideedaad sagaalaad tobanaad ilaa iko iyo tobanaad waa bilo xagaaya oo kalluunka inta badan aana la heli karin oo helidiisa aad iyo aad ay u adag tahay matalan suuqa markii oo kalluunka uu badan yahay oo kale dhowrtana soo gasho oo haddana cadadiisa aan la xafidi karin oo haddana aad ugu far badan yahay hadda kalluunka inta suuqa inta soo gasho xataa haltan xataa ma dhammaan kar maalintii waa wax ka yar waa gaari yaryar waxay keenaan sababtoo ay badda doonaa galaysa haddii loo hiirka aad u kacsan yahay doomanka inta badan waxay ku sifeysanayaan inay wada dhumaan ama dhul dheer inay ka dhacaan ku sifeysanayaan sanadadii hore oo hadda lasoo dhaafay dhowr doomood macal dadkeeda nooga maqan badda oo ilaa hadda meel aa ku sheegna aana la'naay marka sanadahan oo kale markii la gaaray oo badda xagaag iyo kale oo la gaaray waqtiyadeeda doomanka badda koraa iska saarnaa ma galna inta badan malaayga inta badan waxaa nooga imaadaa safar sida ceel macaan oo kale nooga imaadaa warshiiq oo kale meeraali oo kale cadal oo kale haabaay oo kale meelahaasoo nooga imaadaa kalluunka meesha hadda aan ku sugannaa waa kabaanka Malaayga kabaanka Malaayga xaaladiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii makaan ka baranno hadda xilligan saacaddan hadda la taagan yahay waxaa lagu jiraa xagaay sida dadku reer miyiga waxay u yaqaanaan xilliga badxirin uu ka saar marka xagaaya lagu jiraa reer miyigu waxay u yaqaanaan jiilaal ma fahantay yer badiyaanka wadaa micnaa bas alxamdulilah marka hadda xayaaya lagu jiraa malaayigana aadu u yar yahay sida hadda ibil muko malaayig sacuudi waxaa la heli jiray jaadarka waxaa la heli jiray daambiriga waxaa la heli jiray yuumbiga oo dadku uliba jaadarka iyo yuumbiga aad ay u jecel yihiin mako malaayig oo xilligaas $2 iyo bar $2 la gadaa laakiin hadda kiilada yuumbiga waxaa marayaa $7 iyo bar jaadarkina waxaa marayaa $6 iyo bar xilligan hadda la taagayo kalluunka helitaankiisa waxaa isbedelay markii oo barwaaqada oo ahaa tiradiis ilaa iyo 3,000 ilaa iyo 4,000 tira ee la keeni jiray laakiin hadda waxa la keenay 500 way ka yaryihiin waxaana keenaya maadaama roobka oo da'ay oo ilaahay raxmadiisa ay tahay badda way qasmeen baddiyaa qasmeyso qabsmeyso marka malaayig woo guraa malaayiga ma guraaye markay badda ay qasbato biyaasku do'aayo malaayig woo sii kubca malaayigi oo intaas 4,000-3,000 la cunaayo woo go'a marka xayaayi biyahaasiitii roobkii oo kusii kubca badda way kacee laakiin malaayig ilaahay woo sii tarnood sii gulina way sii badanaya marka waa kaas saasay wax u jiraan bilihii hore kiiladii inta la dadi jiray waxaa iska bedelay wax badan bilihii hore malaayig oo yaal kiiladu waxaa la dadi jiray $2 iyo bar laakiin hadda waa $6 ilaa iyo $7 walaahi isbeddel weynaa jiro xilliyadan xagaayaha dadka kalluunka ka ganacsadaa ka mid ahay isbeddel weynaa soo kordhay sicirkii oo aada kor u kacay saameyn waxaa nagu yeeshay weliba xagga shidaalka maadaama dunida dagaalo ay ka jiraan doomihiina ay ku bixi jireen shidaal sidaas darteed kalluunkii xoogoo sar u kacaa jira intii yaro lasoo helana
qiimo aad runtii tankii hore aad ugu dhaafsiisan ayaa la gadaa. Marka maadaama kolooyinka kalluumaysiga ka ganacsata kalluunka aan nahay, runtii waxaa jira kalluunkii aqaali noogu ah, xitaa waa wadi weyn shaqada. Maxaa yeelay kalluunka waxyaalihii agabka loo isticmaalaya saliidii oo kale, maadaama maqaayadihii aan u geyno oo qaali noqday, kalluunkii oo halkan qaali ka ah, saameyn weyn ayay inoogu reebtay arrintaas. Wallaahi ma badno kalluunka laba xilli waaye, xilliyada iyadoo xilligii ugu liita uu ku jiro, haddana xillina waa caddo oo dayax ayaa jira. Kalluunka shabaagta loo dhigo wuu arkayaa, wuuna ka leexanayaa. Xillina waa mugdi, kalluunka wuu isaga dhacayaa. Hadda iyadoo mugdigii la jooga uu haddana weli yar yahay, marka waxaa isleenahay haddii caddadii idin dhiman tahay oo haddeer aad sugaysiin, wuu ka sii yaraanayaa. Marka dhib ma lahan, wax walba saameyntu way imaan kartaa, laakiinse waxaa isleenahay kalluunka xilligii ugu qaalisana ayuu joogaa haddeer. Wallaahi in yaraa keenay wax haddeer interest weynna kuma aysan jirin. Sidaas darteed kalluunka waan gaday, intii aan keenay way i dhaaftay, laakiinse qiimo macquul ah oo aniga aan wax ugu helayo ma aysan igu bixin. Maxaa yeelay dadkii aan ka sii gadayaba ma aysan runtii aysan ka helaynin wax dhaqaale fiican. Markaas sidaas darteed aniga ayaa ugu garaabay in lacagtii aan ku soo qaaday lacag u dhow oo aan lacag aysan iga dhumin, laakiinse aan wax dan ay ugu jirin inaan ku bixiyo. Halkan waa qayb ka mid ah xeebta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Halkan way adagtay inaan hoos kaga sii degtay sababo la xiriira jabaladan waaweyn oo khatar badan ay ka jirto, isla markaana baddu ay kugu dhifan karto. Sidaasoo ay tahay, dhallinyaro ayaa subax walba u soo shaqo taga, isla markaana isku dayaya noloshooda inay ku maareeyaan. Sidii ay u heli lahaayeen kalluun ayayna ku hawlan yihiin. Xargo yaryara ayay dabada hayaan oo mar walba ay soo jiidayaan, marna hoos ay ugu dhigayaan gunta hoose ee biyaha. Waxay ka mid tihiin daruufaha halkan ka jira, isla markaana badxiranka iyo sidoo kale xaaladda jirta haddii ay sii jirtana. Dad badan ay leeyihiin waxaan waayeynaa nolosheennii siyaabihii aan ku maarayn jirnay, oo halkan waxaa laga yaabaa in kalluunku uu ka sii burko. Cawlin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.